mar wafaada masiixid oo kamid mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo telefishinka Star ugu warramaysa magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay xaaladda dalka iyadoo fariin u dirtay madaxweynaha Soomaaliland la xidhiidhay inuu dhageysto talooyinka kala duwan ee loo soo jeediyo iyadoo sidoo kale ka hadashay hadal dhawaan ka soo yeedhay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland oo u jeeday arday ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco iyadoo ka hadlaysana waxa ay tiri wallahi dimxa haydiin orto afka chuqa gabay ilaahay baa runta jecela een wadanka xaalad weyn ka ku jira waxa weeyaan xaalad yara akiran een wadarkaysa arimaha geeska imka ka socda in waxa socota asxaabnimo heshiisyo fara badan een waxana la moodeen inaynu ku qoolad yar isku soo xidhnay oo aanaynu caalamkiina la hadlayn wax doonanayn wax ka hadlayn nothing waxa la moodeen inaynu ku vacuum yar aynu iskaga jirnaba een waxa la oran jiray beriga hore container baynu isku xidhnay maanta inoo daba container isku xidhnay maqa runtii waxa weeyaan markan oo kale aanu boqol jeerna waan sheegay berigii aan dibadda ka soo noqonay anigii Cabdiraxmaan Ciro waan sheegay waxaan idhi maxay ahayd in waxay fara badan ba inagu soo socda badweyn ba inagu soo socotay aynu iska moosno oo weliba aynu mucaarad iyo maxaafid ba gacmaha isqabsanno oo aynu badaa aynu iska moosno degda looma dhigin wixii aan sheeganay waa ka maalinba in yari soo baxaysa maalinba in yari soo fagmaysa dadkeenni maanta waad arkaysaa dhulkii wada yaalla sixir barar baahsan baahsan oo lasoo koobi kari la'yahay oo si alla si loo dejiyo la garan waaye baa maxaahay ka socda dadkii kala barow bar maxaahay beerka dhulka ku hayaan idinkama hadlayso lama lahaa maxaahaydiin maceeshyeed maceeshada sidee baynu hoos ugu dhigna lacagtii sidee baynu hoos u dhigna wax la moodayna marka la garan waaye si alla si loo dhaqaajiyo ina laga aamusayba madaxweynuhuna waxa weeyaan maanta kursigu uu ku fadhiya cid ku muransani ma jirto cid maxaahaydiin kaga murmaysaana ma jirto wuu ku fadhiyaa waxba madaxweynihii qaranka waanu u hanaynay laakiin maanta waxa weeyaan inuu geesinimo uu keeno oo uu iska caddaysto u yiraaho war waddanku wuu cakiran yahay bal kaalaya bal waxla qabto oo maxaynu wada samaynaa gacmo wada jir bay maxay ahayd wax ku qabsataa laakiin de markuu isaguna uu halkaa isku xidhu cidna maqli waayo cidna dhegaysan waayo ta waa mashaakil maalintii dhaweyd arrintii ka soo baxday in agaasimaha madaxtooyada ee uu leeyahay hal la wada tahriibo anuu dadna waxay u qaateen inuu si u leeyahay adna si kalaabaan u qaatay anuguna waxbaan u qaatayba war ninka ninkaasu malahaha markuu quus isaguba iska soo taagay madaxtooyadii buu yidhi buu si kaloo u sheego wax garan waayo masiir war wax meesha inooma yaale war iska wada calada oo maxaa hayd janta fagaxda wada galam Faadumo Siciid hadalkeeda way sii wadatay waxaanay dul istaagtay arrimo la xidhiidha doorashooyinka la filayay inay dalka ka dhacaan kootada haweenka iyo hadalla ka soo baxay mas-uuliyiintii gacanta ku haysay kaydka ama shidaalka barbara iyadoo arrimahan dul istaagaysana waxa ay tiri kii uu madaxweynaha Muuse Biixi uu ahaa gudoomiyaha kulmiye iyo gudoomiyihii ucid iyo gudoomiyihii wadane saddexdaa gudoomiyba waxay saxeexeen inay saami qaybsigii ay u daayeen madaxweynaha saasaana laguga daayay de maanta isagaa kursigii madaxweynaha ku fadhiya de waxa weyn waraaqdii uu saxeexay unbaa taale de saami qaybsiga cidna ayaanu ku riixin baarlamaanna ayaanu ku riixin xisbi mucaaradana ayaanu ku riixin maanta isagay fadhidaa geesinimo ha ciyaaro taariikhda ha galo cadaalad ha ciyaaro de horta runtii anaku doorasho diyaar baanu nahay maanta hadda la yiraahdo waa la geliya diyaar baanu nahay berita hadda la yiraahdo waa la geliya diyaar baanu nahay laakiin de waxa weeyaan waxay fara badan baad ka horeysa doorashadii saami qaybsigii baa ka horeeya oo de waxa weeyaan in horta taa la dhameystiro arrintii maxaa ahayd commissionka oo anaku aanu nidi maxaa ahayd waa in la bedelo waa in iyadina laga hadlo maka waxa arrimuhu de doorasho ma qabsoomise ma qabsoomisaba maaha madaxweynuhu wuu og yahay inaanay qabsoomin ilaa ay intan oo wax horta marka hore maxay ahaydeen de laga hadlo oo meel laga gaadho oo meel la dhigo laakiin anagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay maanta hadda la yiraho waa la qabanaya diyaar baanu nahay oo waxaan jecelnahayba ina la qabto ahayd haamaha inay ku soo noqoto gacanta dowladda aada iyo aad baan ugu faraxsanaa maxaa hadwaan ku hambalyeynay runtii madaxweynaha talaabo aad iyo aad u wanaagsan
bay ahayd waana talaabo markii horeba ahayn in la qaado een waanan aanu ku sheegnay mar hore inaanu ka soo horjeedno haamahaas waa khatar bay nagu tahay waa baansinkii dalka waa meesha kaliya hadda la doono in aan maxay hayd layna hujumo laynaga hujumi karaayo hadda baabuurteen iyo waxeeno dhambarkii la fadhiisiyo shidaal xun la keeno oo meelaha ugu khatarsan marka inay marna ka baxdo een gacanta dawladda horta maaha ganacsatada een maxay hayd in imaka een hadalka ka keenay xilwareejintiina tan waxaan oran lahaa wariyadahan ha dalkiini baad u shaqeynaysan markii horeba anigaba inta wax ee ay dawladda kulmiye iga qaaday oo aanay maxay hayd magdhowna aanay iga siin dawladda nabi maxamed oo dhan baa og haddana de anigu maan maxay hayd oran magdhow halaysiiye ma qaadeen ha de bal si wanaagsan uun hadaba maxay hayd uu hayo uun weeyaan marka imaka iyakuna haddii ay leeyihiin lacag baanu gelinay dad dalkiini baad gelisan oo dadkii baad geliseene waxba de ha ku dheganaanina ta hadda idinka magdhow laydin siiyana taana kuna magdhow baaban dooran doonaa 120 waxba anaka waa lanaga xidhay oo maxaa hayd magdhowgeedii baana lana siin in saamiga haweenka saamiga haweenku waxa weeyaan horta mid aad iyo aad oo muhiima inaanu doorasho la galo anakaa jecel inaan weliba gabadh waliba ay iyadu isa soo taagto oo ay kartideeda iyo maxaa ahayd lacagteeda ay ku gasho waanu jecelnahay laakiin waxa weyaan dhibaatooyin fara badan baa haweenka haysta waqtigeediina maanta ma taagna ina maxay ahayd keligood ay galaan waan u baahannahay kuutaha dumarku kuutaha kama maarmi karay ismaan axmed ismaan star tv argeysa.